وزيرك وزارة وحبرشة يتعلم الصومالي لأن يا مجال هذا بورا موحى كلنا وكلية شيء مسؤولين تا وزارة التعليم تا قبل كأوضل وري جامع حسين جامع أيك ورمايا كلن كقب صومي وزارة وحبرشة يتعلم تا سر قبل كأوضل قب شوقنا يا هاين قدون كوزارة وحبرشة يا قسم واحد ذا كل دوان إيه وزارة وحبرشة يتعلم تا سر أي أي سجنا وحكى سوق يبقى وزيرك وزارة وحبرشة تعلم تا سر إدلكا كلن كاسو وجددي سوا هاي دمت إسكونا فن أي واحد ugu horeyn goobtaas hadalka oban ka soo jeediyay isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta ee gobolka Awdal professor JK Cismaan Ciye saad wasiir waxaan halkan imika ahaan anoo weli gudoonka ku cusub jooga muddo 3 bilood ah oo shabaq kale maanta la soo magacaabay 3 bilood waxaan halkan warbixin ku haynaa laba warbixinood inaan ku siino wixii noo qabsoomay iyo waxa markaa noo qorsheysan adu Ilaahay raad inta ka hadhay sanad dugsiyeedka salaabaadno waxa weeyaan inaannu maanta kugu wareejino dhammaan wareegtida soo saartay ee taakulaynta abaaraha wixii aan dugsiyada ka soo ururnay oo dhamaystirayna kugu wareejino iyo jaamacadahaba oo qayb ah haddan ka warramo waxqabadkii koobaad ee insha Allah Ilaahay noo hirgeliyo waxa ahayd markay xilkaada igmatay waxaanu dhammaan noo qabsoomay inaan la tashado bahda waxbarashada laga bilaabo xafiisyada ina xarunta maamulayaasha dugsiyada ina jaamacadaha iyo waalidada waxbarashada si aan uga duulno waxyaabaha baahiyad iyadoo u sameeyna inaan siino research ama su'aalo bal waxa ka soo baxa si waxa ka soo baxa halkaan uga tala qaadno waxa markaynu taa aragnay waxyaabi ka soo baxay inaan daba bilownay qodobkii labaadna laano wixii soo baxay inaan xafiisyada ku degdeg gelino oo xafiis walba oo hawshiisa ka oo hawshii galo haddana halkan wax maanta kugu wareejinayaa lacagtii taakulaynta abaaraha oo jaamacadaha qaarna ay ku jiraan 3 jaamacado ka mid ah ay soo gudbiyeen inay muxuu ahaay sagadeeriyadii dugsiyadii hoose dhexe oo loo kala harin dugsiyadii gaarka ahaa iyo kuwii dawliga ahaa labaduba ay ka qayb qaateen haddana lacagtaasi sheego oo imid waliba waana hal bil maalinta lacagtaanu soo ururnay haddaan lacagtaas waxaad shilin waxa weeyaan waa 9,233,500 oo shilin oo u dhiganta haddaan dollar ilaano 12,000 oo dollar iyo 1,300 dollar waxa kaloo ka shaqaale ahaan oo tii wareegtay guud la soo saaray lacagta gobolka ka gooda shaqaalahaygu ee waxbarashadu waxay dhan tahay kaliya waxbarasho ahaan ee bayroolka laga gooyay waxay dhan tahay 1,600,840 oo shilin oo iyadna u dhiganta 8,254 dollar haddaan maanta mudan wasiir waxaan kugu wareejinaynaa lacag dhan 2,000,000,720 7,025,000 oo shilin oo u dhiganta 20,207.21 ilaahay daahir habane waa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo isaguna goobtaas ka hadlay ayaa waxa uu ka dhawaajiyay intii wax horeen loo sameeyay oo loo baahan yahay kuwa wax horeen leh kuwii beeraha qodanaya beerihii loo qodaa loo baahan yahay wasaaradda loo qodo waxtarka maanta la soo ururinaya maanta waxtaraya ilaa inta boosha la buuxinayo taabuurkii la goosanayo anaga ka shaqeyna weya marka shilinka aynu bixinano ee ay waalidiintu soo dhiibeen ku mahadsan yihiin caruurtana ujeedada aanu arrinka u keenno ahay inay dareemaan walaalahooda baahida haysa ugu dambeyn gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal professor JK Cismaan Ciye waxa uu si rasmi ah ugu wareejiyay wasiirka wasaaradda waxbarashada deeqaadhan ahayd oo loogu talagalay in lagaga qayb qaato gurmadka abaaraha جامع حسين جامع ضد التلفزيون كعالمي جسمالي كيبل بورما